السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يا شقي ما بنا جمع وناكس نسيدا وكرات كل انتو ناس نكون سؤال دواد برنامج كاين كل وداغ نشيكو يكو قدن بي ارما سبورتس كا فضلا داود عدي اتي صاحب نوع عصب جنال كي سبسكرايب سار لايك يشير يكومنت كومرنا وحامر كوات كو بلا بنا داود يا شقي ما بنا توبرها كو حد اف سي بارمو جهانس فيليك اي حقيجي مستقبل كي سعيارد هل كو نقون دوانو حونا فيليك شاك دبعا انو يشيس لقالي حولك جرمالك سيدا كلنا اولا وريق دون حقانك حولك جرمالك مركو سو الا دا كوبك قارما يروب معاني كان قبي اهام بوحو ماشك سار انو قبانا يكو حد اف سي بارسلونا فيليك وحا لو سمين دونا سيقو تنكونا كو قدنا بيبوس ليقا جرمالك اف سي بارمو جن سب ديقا عيارين وحونا كو حدان كتاقا اسيقو دبعا او قادة لو بونس ليقا سيدا كلا يويب جامنس ليقا كوبك او قادة بل سوحي اسكول دعين اغا سماء كو حد اف سي بارمو جن حسن سالها مجد او قدنا بيتين وحو دورت معاني كان كو حدن اساقتاو وحا بدلا يعني كالوغو مقا عاجولي انك سمان كو حد اربي ليو زاكي امانا يو asigaan dabcan wuxuu noqon doonaa daawada koobka yuro daawan doonaa macalinka lagu magacaabo Filig markuu yuro soo ilaa Joachim Low iyo shaqadan kala wareegi doonaa daawadayaasha qiimaha badan ninka lagu magacaabo Joachim Low asigana wuxuu sheegay dabcan Filig inuu yahay shakhsi ku habboon ee hoggaamin kara xulka kubadda cagta Jarmalka Filig wuxuu yiraahday haa waa sax waxaan la hadlay DFB ama xiriirka kubadda cagta Jarmalka qof kasta uu ogyahay xiriirka naga dhexeeya aniga iyo Jarmalka saa darteed wuxuu sheegay wax yar aan wada xajood geli doonaa kadib wuxuu sheegay waxa si rasmi ah lagu dhawaaqi doonaa noqon doona tababare xiga ee Jarmalka asigoo hore u ahaan jiray Filig tababaraha labaad ee xulka Jarmalka kaalin weyn ka qaatay koobkii adduunka 2004 ee markay Jarmalka qaadayeen wuxuu assistant coach ama macalinkii caawinay ninka lagu magacaabo Jogi Löw marka Filig mustaqbalkiisu u cadeeyay wuxuuna qabanayaa dabcan sida muuqata xulka Jarmalka markuu yuro soo ilaado daawadayaasha qiimaha badan kooxda Real Madrid waxay ku dhawaaqday liiska ciyaartoyda kala hortaga naadiga Villarreal kulanka sabtiga la ciyaaray Liga Spain lagu soo gabagabeyn doono liiskan waxaa ka soo muuqday Sergio Ramos laakiin nasiib darro waxaa ka soo muuqan way Hazard sida macalin Zidane uu shaaca ka qaad Hazard kulankan diyaar uma ahan ciyaaryahankan caafimaadkiisa khatar lama gelin karo maadaama lagu daray liiska ciyaartoyda xulka Belgium kartanka yurada uma tiri doonaan saa darteed Ramos uu soo kabtay wuxuuna diyaar u yahay kulankan ugu dambeeyay Madrid dagaalku baahin inuu wax ka dagaalamo sida ciyaartan u guuleystaan Madrid hadii ay guuleystaan oo Atletico Madrid ee Horyaalku way qaadi karaan sidoo kale tan Madrid hadii ay daawadaash ka mid barnaac galaan oo Atletico Madrid laga bedel Horyaalku way qaadi karaan sidoo hadii Atletico Madrid barnaac galaan Real Madrid ee guuleysta Horyaalku way qaadi karaan waxa jirta jaanisa kala duwan ku qaadi kara Madrid Horyaalka saadirtay Zidane ku hayso maqoosan doona ilaa ay dabcan maalin ku dambeeyay Liga Spain Brito uu kala bixi doona hadduu Alle idmo liiska guud ee Zidane soo magacaabay sida caadiga waxa hoggaaminayaan golayaasha ee kamidii Courtois Lonini Altube difaacadu waxa kamid ah Militao Ramos Fernandes Naja Marshall Arbal Odrosial Miguel dadka dhaw waxa hoggaaminaya Modric Casemiro Valverde Isco iyo Blanco maadaama Toni Kroos COVID-19 uu ku dhacay in cakar marka la fiiriyay Benzema Asensio Vinicius Junior Mariano Rodrigo waa dhanka weerarka Hazard ciyaartan daawada ay ka noqon doonaan in cakale qodobada kala soo qaadan karno waxa qaybka xulka Faransiiska oo dhawaan xulay 22 ciyaartoy yurad u matalayaan sidoo kale Karim Benzema ka soo muuqday hadda waxa si rasmi ah lagu dhawaaqay ciyaartoyda Faransiiska in walba nambarku xiran doono tartanka yurada Karim Benzema waxa la siiyay nambarka 19aad maadaama ciyaarahan ku soo laabtay nambarka 10aad ma qaadan karo sababtoo ah lixdii sano ugu dambeysay Benzema qaranka uu ka maqnaa hoggaamiyaha waxa ka noqday Mbembe oo nambarka 10aad xirtay daba in la wadaagna ciyaartoyda caanka ee Faransiiska yurad u matalayaan iyo sidoo kale nambarada xiran doona waxa qaybka Mbembe 10 qaadan doono Benjamin Pavard nambarkiisa 2aad u qaadana Lucas Digne 18 Rafael Varane wuxuu qaadanaya number 4, Zuma wuxuu qaadan doonaa 15, ninka lagu magacaabo Hernandez wuxuu qaadanaya 22, Kimpembe wuxuu qaadanaya 3, Ngolo Kanté waxaa lagu qaadanaya 13 inuu qaato, ninka lagu magacaabo Lemar 8 ayuu qaadan doonaa, Dembele 12, Hugo Lloris waxaa lagu qaadanaya number 4 inuu qaato, Adrian Rabiot 14 uu qaadanaya, Corentin Tolisso 12, Paul Pogba number 6 lagama mar sida caadiga, dhinaca kale markii aan Fernando Kingsley Coman 20 iyo la siiyay, Griezmann numberkiis 7 asiga askale Giroud 9 lagu mahesto, dhinaca kale Benzema waxaa la siiyay 19, Thuram waxaa la siiyay 26, sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa Ben Yedder oo la siiyay 22, Ninjelad waxaa la siiyay number 5, halka Sissoko la siiyay 17 nasiib waxaana xulka Les Blues oo kamid xulalka loo saadan lahaa koobka Euro, saa darteed waxaa muuqatay ciyaartoyda xulkan ku cusub ee Eurada lagu yirto sal ahaan oo kale ta Benzema oo kale 19 la siiyay, Julius Kondo waxaa la siiyay 22 safiili u ciyaaro, halka dabcan Marcus Thuram asiga la siiyay 26 markaana soo qaadana qodobku aadan daawadayaasha qabada wiilka mucjisada ingiriiska ee dabcan Man City ka dhex muuqda Phil Foden wuxuu sheegay ciyaaranka ugu dhibka badan ee score imaadeen qadka dhex isku qabteen inuu yahay Ngolo Kanté saadirtay Phil Foden wuxuu qiyaasaa ama u saadalanay 19 bisha May markay finaalaha Champions League score imaadeen Man City iyo Chelsea marka Ngolo Kanté inay wada dagaalami doonaan inkastoo Foden uu yahay wiil yar haddana levelka ugu sareeya kubadda cagta ku raaxaysana maadaama si weyn u aamina wiilkan Joseph Pep Guardiola xilli ciyaareedkan wuxuu dhaliyay 15 gool lamaan tartamada kala duwan toban caawin uu sameeyay saadirtay Foden oo ka hadlay dabcan arrimada uu leeyahay ciyaartoyda ka hortagay
wuxuu leeyahay dabcan in gool ay kaanta nin la agmari kara ma ahan, waa kan ugu dhibka badan qadka dhex isku qaban uu ka dhawaajiyey. Saa darteed Phil Foden Sky Sport la hadlay wuxuu yiraahday hubanti ahaan in gool ay kaanta qof ka dhib badan ma jiro, kan waa shaqsi dhammaystiran. Sidoo kale wuxuu yiraahday meel kasta kubadda taalla ayuu joogaa. Saa darteed wuxuu leeyahay Foden ma jecli in gool ay kaanta inaan ka war imaado, waa ciyaareenkii u dhibka badan waan ebed la ciyaaray. Sidoo kale Phil Foden ammaan ballaaran u soo jeeday in gool ay kaanta wuxuu dhawaa ciyaarihan weyn oo sumcad ballaaran kubadda cagta maqaam sare ka gaaray. Saa darteed wuxuu leeyahay Phil Foden in Chelsea ay naga badiyaan FA Cup-ka ciyaartii hal gool ebar looga badiyay Manchester lagu diiday riyadii qabaan ku aadan 4 koob inay qaadaan. Wuxuu leeyahay kaalin weyn waxaa ka qaatay in gool ay kaanta, balse wuxuu leeyahay waxaan isku dayi doonaa qaladkaas inuusan dhicin oo 29-ka bisha May aan ka qaadnay UEFA Champions League ayuu ka dhawaajiyey wiilka mustaqbalka fiican leh oo 20 jir ah, sidoo kale tan ku jira waqtigiisa haatan ugu fiican. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan qodobada kale sportskan soo qaadan karna waxaa qayb ka ah kooxdii FC Bayern Munchen. Baraha bulshada waxay salaasmi shaaca ka qaaday ciyaartooda naadigan ku sugan kuwaasoo kale Douglas Costa iyo Thiago Dantas gabi ahaanba in la fasaxay markuu xilli ciyaareedkan soo ilaada iska bixi karaan oo meeshii oo danan ay ku biiri karaan. Douglas Costa waa 30 jir, waxay bilowday xilli ciyaareedkan amaa kaga soo qaateen kooxda Juventus. Ciyaareenkan kaalintiisa uu qaadan waa inkastoo hore FC Bayern Munchen uu ciyaari jiray laakiin xilli ciyaareedkan 20 kulan kaliya ciyaaray, dhaawacyo wareeriyan awgaan haatan lagu wargeliyay ciyaareenkan inuu ku laaban karo kooxdiisa Juventus sabtiga markuu la dabaaldegay FC Bayern Munchen. Bundesliga la qaaday Douglas Costa wuxuu dib ugu laaban doonaa kooxda Juventus. Dhinaca kale daawadayaasha kamid wiilka dhalinyarada 20 jirka lagu magacaabay Thiago Dantas waxay u sheegeen kooxda FC Bayern Munchen inuu iska bixi karo oo naadi kale u raadsan karo. Sidoo kale tan agaasimaha FC Bayern Munchen Hassan Salah Majid wuxuu u mahadceliyey xilli ciyaareedkan kaalinta ka qaateen Dantas iyo Douglas Costa, waxaana loo sheegay haatan inay fasaxan yihiin kooxdii ay doonaan ay ku biiri karaan. Dhinaca kale qodobada kale soo qaadan kara sports ku xaqiiqay kee macalin kooxda Chelsea Thomas Tuchel wuxuu leeyahay Chelsea haday kaalinta 4-aad ku dhameysato culays xoogan ee ka digi doono ka dhawaajiyey. Sidoo kale wuxuu sheegay 29-ka bishan Champions League waxaan ciyaari doonaa Brescia ana iyo ka dhawaajiyey Chelsea final day maalinta Axada waxay la ciyaaray ama safar u yihiin kooxda Aston Villa. Kulankaas waxay u baahan yihiin inay guuleystaan si ay dabcan ugu dhameystaan kaalin saddexaad ama kaalinta afraad. Waxay og yihiin Chelsea isma dhigan kara markii laga cabir qaato Liverpool iyo sidoo kale Leicester ku soo xigaan oo min hal dhibic kaliya ay ka sareeyaan. Sidaa darteed marka Thomas Tuchel wuxuu leeyahay waxaan u baahanahay kulanka Villa inaan guuleystana ciyaar kale oo final ah. Kadib wuxuu leeyahay UEFA Champions League finalkiisa waxaan ciyaari doonaa anagoo pressure badan uusan nasaanin, laakiin wuxuu leeyahay Thomas Tuchel haddii aan sagno ka dhawaajiyey top 4-ka waxay noqon doontaa sabtiga dambe in culays waali ee kooxda uu kori doono. Sidoo kale wuxuu leeyahay diyaar garowgana wax badan ay ka qaldami kara, laakiin wuxuu leeyahay waxaan u baahan Aston Villa inaan duulaan xoogan ku qaadno saddex dhibcood ka soo qaadano. Kadib wuxuu leeyahay annagoo dabcan culays badan saarnay hubno inaan Champions League xilalaagta ma ciyaarayno, waan la dagaalami karnaa ayuu ka dhawaajiyey kooxda Man City si aan koobka gacanta ugu dhigno. Dhinaca kale qodobada kale soo qaadan karna waxaa qayb ka ah daawadayaasha qiimaha badan. Ninka lagu magacaabo Bruno Fernandes wuxuu la sheekaystay macallin Ole Gunnar Solskjaer wuxuu sii tala ku aadan dhanka suuqa markii la galay xagaaga. Saa darteed ciyaareenkan Boortiqiiska wuxuu u sheegay macallin Ole Gunnar Solskjaer in kooxda Manchester United la keenay ciyaareenka aan la arkin la buunbuunin, laakiin bandhigiisa halka sareeya waa ninka lagu magacaabo Peter Srenski oo qadka dhex kaga ciyaaray xulka Poland iyo kooxda Napoli. Kani waa gool dhaliya gool caawiya shaqo badan Bruno Fernandes ciyaareenkan taageero weyn u yahay. Sidoo kale tan waxay dabcanayaan isku koox weliba waxay ka watirsanaa kooxda u danaas intii u dhexeysa 2013 ilaa 2016. Saa darteed Bruno wuxuu macallin Ole Gunnar Solskjaer u sheegay ciyaareenkan tayada wanaagsan hal la keeno kooxda, waxaan hubaa iyo ka dhawaajiyey qadka dhexe kooxda Man United inuu si weyn u caawin karo. Marka Bruno asagana yaqaan Peter Srenski oo waqti fiican ku jira kooxda Napoli ka dhex muuqdo, wuxuu leeyahay fadlan kooxda hal la keeno waa hubaa ciyaareenkan naadiga inuu caawin doono. Marka aan soo qaadano qodob xasaasi ku aadan macallin kooxda Barcelona ninka lagu magacaabo Ronald Koeman afka furtay wuxuu yiraahday cid garab istaagta ma lahan, mustaqbalkaygana ma hubo soo noqon doona. Koeman wuxuu dabcan dhaliish u soo jeediyey maamulka Barcelona kuwii hore kuwa hadda jooga, wuxuu leeyahay cid kalsooni isiisa ma lahan, cid garab istaagta ma lahan. Wuxuu leeyahay hadii maamulkan kalsooni ka heli lahay sidoo kale garab istaagi lahaa ka dhawaajiyey, gaar ahaan bishii Janaayo kasoo gudubnay saddex ciyaartoy kooxda la keenay. Wuxuu yiraahday hubanti ahaan horyaalkan waa qaadin lahay Champions League, wuxuu yiraahday kooxda kuma fashilmi lahaa. Marka Koeman afka furtay wuxuu yiraahday natiijo xumada kooxda ku dhacday aniga kaliya mas'uul kama ahi, maamul xumadana qayb ay ka yihiin, maamulka horena weerar ku qaaday, maamulka hadda imaadeen ugu horreeya madaxweyne Juan Laporta wuxuu sheegay ayagana kalsooni ballaaran inay siin waayeen oo sabartii kaga baahnaayeen xilligii loo baahnaa ay siin waayeen. Marka wuxuu leeyahay macallin Koeman hadda wax la qaban kara ma lahan, kooxdan way fashilmatay uu leeyahay, xilli ciyaareedkan La Liga Spain gacanteena uu ka baxay, anigana wuxuu leeyahay mustaqbalkayga ciyaaray suu noqon doona ma aqaan. Barcelona kulankooda ugu dambeeya waxay la ciyaaraan Eber, kadib La Liga Spain markuu soo gabagabo waxaa lagu wadaa maalinta Isniinta in maamulka Barcelona ay qaataan go'aan ku aadan macallinka holandeeska kooxda in laga raacdeeyo. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan qodobada officialka rasmiga soo qaadan karna waxaa qayb ka ah kooxda Wolves waxay ku dhawaaqeen macallinkooda lagu magacaabo Nuno Espirito Santo gabi ahaanba naadigan ka tagaya kulanka ugu dambeeya markuu hoggaamiyay English Premier League. Macallinkan Boortiqiiska shaqo fiican kooxda Wolves ka haya, laakiin maamulka asiga waxay ku heshiiyeen inay kala tagaan markuu soo idlaado xilli ciyaareedkan English Premier League. Ninka lagu magacaabo Nuno Espirito Santo wuxuu ka dhigay kooxda Wolves naadi awood badan sanadihii uu la joogay, laakiin kulanka Axada Wolves ay la ciyaareen kooxda Man United ayaa noqon doona kulankiisii ugu dambeeyay. 4 sano ugu dambeeya Nuno kooxda meel dheer uu ka keenay sababta
wuxuu ka soo dalacsiiyey championship ka sidoo kale tan wuxuu ku hayaa english premier league ayadoo wolves ay noqoto daawadayaasha kamid naadi awood badan EPL ka lagu tixgeliyo saa darteed macaanikan ay kooxda wolves waxa isla garteen inay kala tagaan waxa haatan la leeyahay dabcan non sprint santo qaar kamid kooxaha english premier league waa awood badan oo qaban doona waliba si gaar ah kooxda spurs ay u badan tahay inuu qaban doono maadaama spurs uu kaga tagay jose mourinho si ku meel gaar ahaan u hayaa macaanika lagu magacaabo ryan mason marka haddu xalay non sprint santo wolves ay fasaxayaan wuxuuna qabanayaa si u badan tahay naadi spurs dhinaca kale qodobada kala soo qaadan karno waxaa qayb ka macna arteta wuxuu digniin culus u diray ciyaareenka lagu magacaabo hector bellerin wuxuu u sheegay contract cusub inuu saxiixo haddii uu saxiixo waana kooxda gabi ahaanba laga diri doono arsenal business code premier league wuxuu kusoo gogobinayaa xadda kulanka brighton ay wajahayaan oo ay guul u baahan si ay ugu dhammaystaan kaalin todobaad u gaaraan xilli caraaka dambe yurub kaga soo muuqdaan gaar ahaan u ciyaaraan tartanka loo yaqaano uefa europa conference league si kastaba ay ahaatee kabtanka labaad ee arsenal wuxuu diidanayaa contract cusub inuu saxiixo sidaa darteed arteta wuxuu sheegay in ninka lagu magacaabo hector bellerin gabi ahaanba laga taqalusi doono haddii la gaaro todobaadka ugu horeeya juun oo uu dabcan kooxda mustaqbalkiisa caarad u hubin waayo shaynaatan jirkan waxaa qalqaalo xoogan ugu jirta kooxda paris saint germain arsenal ma sii haysan karaan sababtoo ee qandaraaskiisa waxaa ka harsan 12 bilood oo qura waa sababtu arteta u leeyahay marka ciyaaryahanka ma fasaxeena xagaagii 2011 arsenal kasoo qaateen barcelona kani isagoo wiil yar ah ilaa iminkan wuxuu ciyaaray in ka badan 239 kulan 8 xilli ugu dambeysa kooxdan ka dhex muuqday saa darteed marka hector bellerin waxay u badan tahay inay gunnerska lumin doonaan markuu xilciraadkan soo ilaado dhinaca kale qodobada kala soo qaadan karno waxaa qayb ka daawadayaasha qiimaha badan kooxda kubadda cagta juventus culays xoogan la soo saaray sababta waxay islahayeen ciyaaryahanka serbiyaanka lagu magacaabo nicola milankovic oo florentino ku doonayshay 20 milyan oo euro tartiibtiina si hoose u qaata laakiin hadda la gasaadal sportive waxay daabacayaan ciyaaryahankan taydoonaasan waa isla arkay saddex kooxood dabcan english premier league kadhisana kusoo bireen loolanka loogu jiro waxaana qayb ka man united liverpool iyo chelsea kani qandaraaska kula jira kooxda viola wuxuu ku egyaa juun 2022 kooxdan ma sii ceshan karaan xidigan tayada wanaagsan saa darteed waxaa la juventus haatan culays xoogan ee danamarba haddii qaar ka mid a kooxaha premier league kusoo bireen loolanka loogu jira nicola milankovic maadaama ciyaaryahankan mushaar buuran EPL uu keli karo 23 jirkan sidoo kale waxaa la xitaa kooxaha arsenal iyo spurs ayaa doonaya waxay ka dhigantay marka shan kooxooda premier league ayaa ugaarsi ku bilaabeen nicola milankovic juventusna ay ku cuslaan doontaa in ciyaaryahankan meel cidla ay ka qaataan qodobada kala soo qaadan karna waxaa qayb ka daawadayaasha qiimaha badan ama haatan ay muuqdaan in dabcan ciyaaryahanka lagu magacaa Keylor Navas oo goosha u qabtay kooxda paris saint germain loo doortay golaha ugu wanaagsan xilli ciraadkan french league 2021 oo dabcan sabdiga ama xadda lasoo gabagabayn doono xilli ciraad qurux badan u qaatay Keylor Navas wuxuuna dabcan ku garay abaalmarintan golaha lagu magacaabo mike magnan oo kooxda lille xilli ciraadkan bandhig fiican ka sameynaya laakiin waxaa la badbaadooyinka cajaa'ibka badan u sameeyay Keylor Navas iyo sida qurux badan u ciyaaraya da'da uu jira awgeed iyo bandhigiisa sareeyo wuxuu ku qaatay in loo doortay golaha ugu wanaagsan xilli ciraadkan french league 1 ugu dambeyntii daawadayaasha qiimaha badan social media ambaraha bulshada ciwaanada waxaa haysta kooxda arsenal kadib markay ku dhawaaqeen gacanta inay kusoo dhigan wiilka lagu magacaabo Leo Messi kani dabcan asal ahaan wuxuu kasoo jeeda dhankaas ee dabcan kenya waxaa tijaabo loo qaaday akademiga kooxda arsenal ugu dambeyntiina waxay arsenal siiyeen contract rasmi ah wiilkan 10 jirkee lagu magacaabo Leo Messi inkastoo waxaa leeyahay dabcan ninka lagu magacaabo Lionel Messi hogaamiyaha kooxda barcelona mustaqbalkiisa ciyaarad aan la xalin haddana wiilka isku magac yihiin ee Leo Messi lagu magacaabo 10 jir ee kenyan ah wuxuu ku biiray kooxda arsenal contract rasmi ah siiyeen wiilkan waxaa la sheegay bilooyinka ugu dambeeya wuxuu ku sugnaa london marka koowaad west ham united tijaabo ka qaadeen laakiin way iska soo fasaxeen markuu imaaday xeerada tababarka arsenal wuxuu ka dhigay wacdara heer sare arsenal waa la cajaa'iban wiilkan haddana waxay siiyeen contract rasmi ah oo si toos ugu biiray wiilkan asal ahaan kenya ku dhashay laakiin waxaa leeyahay dabcan xulka ingiriis ku ciyaari karo maadaama uu yahay wiil dhalinyar oo ingiriis kusoo barbaara marka Leo Messi ayaa arsenal gacanta ku dhigan inkastoo taageerayaasha arsenal ay ku kaftameen qaarkood baraha bulshada ay dhaheen Lionel Messi aan gacanta kusoo dhignay laakiin waxaa leeyahay waa Leo Messi waa kenyan arsenal qaateen 10 jir ah guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kugu dambeeya arrimaha sportska intaasaan kusoo celinana fadna firkeena kadibta qodobadii aan soo qaadanay haddii aad tahay saaxiib nagu cusub janaalkayga subscribe saar like iyo share iyo commentka u marno asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.